kilibka yar ee laga duubay xaaska Dayax Nuurshe Farxiya ayaa noqday runtii mid gabi ahaan baraha bulshada saameyn ku yeeshay isagoo kolba qofkii soo dhiga meel uu qaada dhigay oo barta commentiga lagu qorayo kani ma Dayax Nuurshe xaaskiisa mise waa qof kale laakiin runtii markii muuqaalkan la baaray wuxuu noqday xaaska Dayax Nuurshe laakiin isla waqti xaadiradan ma aha imankan joogno oo runtii waa dhowr sano ka hor haddaba saaxiibal muuqaal ayaa niga diyaariyay ugu horreyn ku soo dhawaada saaxiibal channelkeena xog bixinta wararka adigoo subscribe saaray oo nagu soo biiriya haddaad cusubtay like-na saar muuqaalkeena sii gaadho dad badan oo ka mid ah asxaabteena haddaba watan ee ku soo dhawow muuqaalkeena haddaba kilibka yar ee laga duubay xaaska Dayax Nuurshe ayaa dadku saa u dhex wareejinayaan social media isagoo runtii qofa ama dadka YouTubers-ka ugu badan ha noqdaan oo qofa aragtidiisa ka soo dhiibanaya laakiin saaxiib aanu aragtideed markii aan ka dhiibtay kadib aan xog baaris ku sameeyay dhowr saacadoodna runtii wuxuu noqday muuqaal bariye ka hor isagoo oo ku jiray social media ay dadkuna ka soo gureen haddaba haddii aad qof jeceshay ama aad xaaskaaga u yahay qof caana runtii waxaa jira dad badan oo adiga intaad guul ka shaqeynaysid iyo horumar ka shaqeynaysid runtii adigu dad badan oo kugu daba dhilif kugu noqonaya kuwaas oo adiga xumaantaada iyo waxyaalihii hore soo maray waayaha baadhaya laakiinse dadkan isla taxadirkan jooga ayaa dadku imika u badanka u noqday dad xumaan raadisa laakiinse kani wuxuu noqday muuqaal beri hore laga duubay inta aanay isguursan ka hor Dayax Nuurshe iyo Farxiya kuwaas oo dadka badanka ka hadla arrimahaas fanka iyo fanaaniinta ay leeyihiin halga daayo xaaska Dayax Nuurshe ceebeenta iyo akhlaaq xumada lala daba socdo runtii Dayax Nuurshe ayaa bartiisa Facebook ku shaaciyay in dadka ay jiraan dad daba dhilifa oo isaga horumarkiisa ka xun haddaba runtii xaaska Dayax Nuurshe ayaa ahayd isla waqti xaadirka muuqaalka laga duubay qof runtii aad u dhuuban runtii sidoo kale waxa ahayd qof afanka Instagram ama xiisan jirtay taas oo saameyn islahayd ku yeelo dadka Soomaalida oo noqo qof fanka dhexdiisa magac iyo maamuus ku leh laakiinse markii Allah subhanahu wa ta'ala uga dhigay saygeeda Dayax Nuurshe oo ah isla waqti xaadirka fanaan baraha bulshada ama Soomaalida dhexdeedana ku caana ayaa runtii ayadu uga tanaasusay oo fankiyadu ka tanaasusay sidaas ayaana fankii isla waqti xaadirka imanka kaga joogtaa iyadoo isla imankana ah qof dumara oo ganacsata ka ah isla Soomaaliya gudaha Muqdisho runtii qofkan ayaa ah qof akhlaaq edeb leh oo runtii dadka Soomaaliyeed anshax iyo edeb ku joogta haddaba Dayax Nuurshe oo isaguna ah fanaan Soomaaliyeed oo sidoo kale runtii marka laga hadlayo fanaaniinta kale ah fanaan qalbi aad u nadiif ah haddaba Dayax Nuurshe ayaa sidoo kale ah xaas ay faraha ku hayso isla waqti xaadirkan oo ay iyadu runtii tahay qof runtii family-giisa runtii dhaqaale u haysa ama sidoo kale u shaqo tagta haddaba runtii dadku sidoo kale Dayax Nuurshe waxay ku tacaadeeyaan in uu yahay nin aabihii isla waqti xaadirka aanu fanka ku soo biiray aanu wax lacaga iyo qarashaysan laakiinse kadib markii isbarteen iyada ay ku fangareysay lacagteedii laakiinse sidoo kale Dayax Nuurshe ayaa lagu xantaa dadka in uu yahay wiil badanka isticmaala daawooyinka dumarku isticmaalaan haddaba intaas ayaan ku soo meerina aragtidii aan nila wadaagnay saaxiibayaal ugu horreyn haddaad ka tagaysay muuqaalkeena uu dhamaaday saaxiib subscribe iyo like nagaga sii tag waanad ku mahadsantahay kulan dambe oo wacan saaxiibayaal waa mahadsantiin